maanta halkanayto kama sii daynayna wixii go'aan aan gaarnay inaan samayno. Wax badan baad sheegteen, wax sharcigan aan ka baxsanayn dowladdan ay aqbali karto, annagana aan anfici. Yaan rabnaa wixii maanta meeshan laga hadlay inaan ka soo saarno oo dowladdan ula tagno oo garab aan ka helno, annagana aan ku tilaabo qaadno. Marka taasna dad yar baan u bixinaynaa, wixii faahfaahin iyo tala hadda idinka baahanayn waan soo doonaynaa, waad naga warsugaysiin. Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna dalliyaysteen, dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarnama dheero, cilminama dheero, maalnama dheero, hubnama dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10 sano ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hata waa laga baqay. Hadda maanta meeshanaytu aan gaarnay inaan la dagaalno isku celin ayagana gaarsiiyeen. Ayagana dhaga way qabaan meelay joogaan, inta day joogaan meel kale joogaan. Marka anaka halka ruuxa oo baqay oo yidhi nimankanaytu aan iska dayno waan ka baqayna ma jirto. Marka taas waan meelmarinaynaa. Waxyaali badan ay ku taliseen in NPN police reserve-ka la xoojiyo, ciidan inaan hagaajisano, dadweynaha in la hubeeyo, waxay dhanayd wax ma ka soo saaraynaa. Arrinta cilmiga iyadana iyo macalimiinta waa aad baa xoog loo saaray inaan dowladda ku ogaano wixii annaka naga mid ah oo xagga ku jiro. Barubanan u dacweeyaa annakana waan aqbalnay in annaka xagga uu ku jiro. Waxay dhan yihiin ma sheegi karno dowladda inay ogtahay wixii ay nagu dhaanto oo khabar dheh oo ay ogtaho annaka aan ogeyn inay noo sheegto, annakana aan ka tashanno dadka ayakeenisaan uga soo bixin lahayn meesha ayaday ku jiraan. Waxaan weydiisaa kuwaas markii aan doonayno kuwii nala joogeen baa laga yaabaa inay meeshaasito ay u socdaan. Hadda kuwan meelaha warwareegayeen oo 2-10 bay ahaayeen, laba keliya yaa Soomaali oo dadkeena, dadka kale waxay ka keeneen meelo kale. Ilaa waxay yihiinbo waa inaan caruurteena ka reebnaa inay nimankan ay gelin wixii ku jirna aan ka soo bixino. Midda kale waxaa weeye intan keliya waxba ma tari karto. Go'aankii maanta aan gaarnay waa inaad faafisid oo nin walba oo countyda ka tirsan aad u waranto inaan isku tagnay inaan go'aan gaarno nimanka inaan iska celin. Nimankan horta geesinimada aad ku tuumaysiin ma qabaano. Inkastoo ay sheegeen inay diyaar u yihiin ninkan 10,000 oo shilin intaas u samaynayo $100 qaadanayo, waa nin rabo inuu noolaado. Mandela waxaan maqlay tuulo waxaa jirtay ay tageen oo hal nin oo oday weli 70 jir usoo baxay oo yidhi magaaladan ka baxa haddii aad ka bixi weysiin dagaal bay ku qaadanayaan. Way ka tageen ayagaba tabartooda way garanayaan. Hadda dadkeena waxba ma yeelaano, waxba kama xadaano, waxba kama xoogaano. Intaa waxay leeyihiin dadka aan mayna ku kacaan. Marka waxaan rabnaa wixii maanta go'aankii aan gaarnay inay dhulkan la galay, inaan goosanay, inaana diyaarka ahayn nimankanaytu inay annaka dhibkaan ugu sii hayaan, waa inaad faafisin oo meel walba aad gaarsisin. Midda kale, midda annakana laga codsaday inaan maalgelino wixii dhaqdhaqaaq ah maalkanaga dowladda nationalka wax ka doono, ayadana taas waa inagu raacaynaa. Oo wax noo yaala male nafteeniba haddiiba uun khatar ay ku sugantay iskuulaheeni la helay, waxaan iskuullo kale ka sii dhisaynaa, ama isbitaal kale ka sii dhisaynaa, ama dhaqaalaheena hadda waxaan gelinaynaa inaan nabad ku doono oo nabaddii aan helno cadowga aan iska celino. Marka maalkeenii meeshan waan gelinaynaa. Marka walaal aad baad u mahadsantiin. Wixii la sheegay maanta waa la qoray, mid laga tegay male, dad baan u bixinaynaa, waxba laga soo saari, waxaan wax naafuxu noqoni. Midnimadeenana intan kuma dhammaanayso. Isku imaashadeena
وإنام منتنع هذا فردي كان آخر إنه وحن مغلي لبوي أكتاذا غير عيدا بيوحة فرحية وعبوكو ما دمانين هذا آخر إنه إن فوضي ولوي وضع هذا سي سعودان أبوك تكب بحين حقا أي سي بجوان نوض بجرته لكن نفكا أنت وضع نوض إني جل إني كده وإنا نغاتين نبقى نفكا أي سي وضع مركنا سوصوا نقولنا وأتمنى سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.